xillibaano shaqadiinu ma ahayn inaad diyaaraddii muqdisho ka baxayso ba ah raacdaan shaqadiinu kuma ekeen inaad madaxweyne kaliya soo doorataan maanta baarlamaanka fadhigiisii shaqadii la qabalahaa koorom la'aani u baaqatay shaqadiinu ma ahan inaad socsocotaan shaqadiinu waa inaad fadhi wax ku meel marisaan waxaad xildhibaanla ku tihiin shacabka soomaaliyeed ku matashaan mushaarka ku qaadanaysaan waa inaad shaqo qabataan haddaan shaqo la qabayn mushaar la iska qaadanayo shacabka soomaaliyeed oo dhammaan kuraas soo qaadan lahaa baarlamaanka iska dhex fariisan lahaa baarlamaankii 11aad cabdiraxmaan cabdishakuur ayaaba ka shaqo bataba maalinkii la doortay ilaa hadda shaqo wadaa ayaguna waxa waaye madaxweynay soo doorteen waxayba u qaateen baadi madaxweyne la soo doortay in shaqadu intaa ku eg tahay xildhibaanadii golaha shacabka waaba la waayeba qaar dibadday aadeen qurbahay wareegayaan qaarna waxa weeye madaxweyne xasan sheekh ayayba safarkii u raaceenba madaxweynihii staff u yihiin xaqi quseeya ayaga qaarna maamul goboleedyo kale oo laga yaabo in madaxweynuhu tago ayayba sii aadeenba xildhibaanuhu warkiinu waa idinka soo horreeyey wasaaradda cadaaladda social media hore shacabka soomaaliyeed ula wadaagtay baarlamaanka 11aad inuusan baarlamaanadii hore la mid ahayn ilaa iyo haddana waxa weeye saadaashii wasaaradda cadaaladda ay idinka bixisay ayaa ku socotaan war shaqadiinu shaqadaas ma aha shaqadiinu waa inaad waxa weeye fadhi wax ku meel marisaan madaxweynaha aad tiraahdaan ra-iisul wasaarihii keen si xukuumaddaasi ay shuruuc u keento aad meel marisaan xildhibaanuhu shaqadiinna usoo laabta soomaaliya oo dhan aad matashaan dowladnimada inaad dhiirigelisaan aa laydinka rabaa shaqo adagaa idiin taalla usoo laabta shaqadiinna hal iyo labo waxa weeye waa loo dulqaadan karaa balse waxa weeye baarlamaankii oo dhan oo maqan waxa loo dulqaadan kara ma aha shaqadan waxa weeye maamul goboleedyada iyo safarada madaxweynahana shaqadiinni ma ahan ma madaxweynaha staff u tihiin waa laga yaabaa haa haa madaxweynuhu 3 iyo 4 iyo 5 waa raaci kartaa 10 xitaa waa la iska dulqaadan karaa balse waxa waaye baarlamaankii oo dhan aa madaxweynihii raacay qaarna waxa weeye qurbahay wareegayaan wasaaradda cadaaladda social media inta turkiga joogta ayadaaba raadinaysa oo waxa waaye soo diraysa diyaaradna soo saaraysa kuwa kaloo meelahaas ku maqan bal soomaaliya idinku fariintan gaarsiiya si ay shaqadooda ugu soo laabtaan oo hawshooda u qabsadaan daawade bal aragtidaada commentiga nagula wadaag sidee u aragtaa baarlamaanka 11aad ee laga rabay inay shaqeeyaan ee u haysta in shaqadoodu ay ku egtahay in madaxweyne soo doortaan ee waxa weeye diyaaraddii muqdisho ka baxaysaba sii saaran ee qurbaha wareegaya ee xitaa qaarkood maamul goboleedyo la filayo madaxweynuhu inuu tago usii safreen oo uga sii horumareen isku maqiiqaya shaqo aysan lahayn haddii aad fiiriso sida ay ku bilaabatay shaqadoodu dhammaadkooda siduu noqon doonaa bal aragtidaada commentiga nagula wadaag muuqaalkanna marwa fertility center xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmola'aanta ragga iyo dumarka alla ayaa owlaadda bixiya ee hamiirada gogasha dhiciska dilinka burobiyoodka iyo xanuunada kale ee taranka fadlan nagu soo booqo xarunteenna muqdisho taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda mahadsanid si sheergaraya oo laygaraya si fariinteennu ay u gaarto leegtee sheerta ku booba falowgu waa ballanteenna meel yaroo la buujinaayo shilin uusan idinkaga baxaynin walaalayaal waha iga baqiilina haruubku weli waa bar ma buuxsamin haruubkaana loo bixiyo waxba idinka dooni mayse daawada haddaan ugu cusubtaa nagu soo biir haddaa hore noola joogtana waa ku mahadsantaa daawashada muuqaaladeeda muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka gaari doono waa anigu ah wasiirka cadaaladda social media hooni leh waxaan kuugu yeedhay inaad biilka reerka adiga dirtid xawaaladahana waad ogtahay waa fayl asalay walaalay adduunkaad ka hadhe abbaa soo baxay eege ee miyaadan ogeyn oo muxuu yahay abkaasi ma ogiyay baysi baa la yidhaahdo haddaad joogto america iyo haddaad joogto yuruba asagaa fududeynaya arrintaada baysi xaggaan ka heli karaa mobeelkaagan baad tegaysaa balaystoorkaad galaysaa baysi baa soo dejinaysaa bartaasaad ka diraysaa meel walba dadkaagu joogo halkaasay lacagta ugu tegaysaa dhammaan bulshada waxaan leeyahay baysi la soo dega oo biilka iska dira